kusoo dhawaada warka subaxnimoacalin sida midiyo fadlan haddii aan ku cusubtaan subscribe saar kambaylka furu daawo wararka ugu dambeeya waa subaxnimo axad ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasiya nairobi oo noqotay xaruntii ololaha doorashooyinka musharaxiinta mucaaradka oo gebi ahaanba halkaas isugu tagay islamarkaasina imaaraadka carabta iyo kenya oo fangaraynaya musharaxiintooda si uusan usoo laabanin madaxweyne farmaajo waxaa durba bilowday ololihii doorashooyinka 2021-2022 kadib markii madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay soo saareen habraacyada iyo shuruudaha doorashada lagu galayo iyo jadwalka doorashada ee 2021-2022 madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani ayaa saacado kadib heshiiska muqdisho u dhoofay darad magaalada nairobi isagoo halkaasi kulamo kula leh saraakiil ka tirsan dowladda imaaraadka carabta iyo musharaxiinta xilka madaxweynaha ee kasoo horjeeda madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo isla markaasina halkaasi isku bahaysanaya madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa ka ambabaxay muqdisho kismaayo gaaray kadibna nairobi sii gaaray isagoo lagu wado inuu halkaasi kulamo xasaasiya kula yeesho saacadaha soo socdo maadaama nairobi loo wada joogo in halkaasi musharaxiinta qof walba uu raadinayo taageeradiisa si kastaba ha ahaatee madoobe dani iyo cabdiraxmaan cabdishakuur warsam iyo siyaasiyiin badan ayaa halkaasi isku bahaystay imaaraadka ayaa hore u bilaabay olole uu doonayo inuu saameyn ku yeesho doorashada soomaaliya ee soo socoto waxaana sargaalka imaaraadka u qaabilsan soomaaliya xuseen darwiish al-shamsi uu fadhi ka dhigtay magaalada nairobi halkaasoo uu kula kulmay madaxda maamul goboleedyada dalka wuxuuna hore kulan gaar ahay la yeeshay madaxweynihii hore ee galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor waxyaabo badanna u ballan qaaday xogta la helay ayaa sheegaysa in imaaraadka uu doonayo dhismaha isbahaysi siyaasadeed oo xoog leh oo lagu soo saarayo musharaxiinta xilka madaxweynaha u tartamaya 2018-8 Febraayo uguna guuleysta madaxweynaha xilka ka sii dhammaanayo ee rajadiisu aysan sii fiicnayn madaxweyne farmaajo waxaa magaalada nairobi ku sugan musharaxiin fara badan oo u taagan xilka madaxweynaha iyadoo sidoo kale doorashadii 2016-kii ahayd xarun ay isku abaabulaan musharaxiinta mucaaradka ku ah madaxweynihii xilligaasi xasan sheekh maxamuud oo uu ka mid ahaa maxamed cabdilaahi farmaajo xilligii 2016-kii wuxuu halganka kasoo bilaabay madaxweyne farmaajo dalkaasi kenya gaar ahaan nairobi iminkana asiga ayaa halkaasi loogu soo duulayaa dhinaca kale madaxweyne farmaajo oo reer suudaan uga digay arrin ku dhacday soomaaliya khudbadna halka madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo oo ku sugan magaalada caasimadda ee dalkaasi suudaanta koonfureed ee jubba ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad ku aadan dhaqangelinta heshiiska nabadeed ee u dhexeeya dowladda suudaan iyo kooxaha hubaysan ee ka jira galbeedka iyo koonfurta dalkaasi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo oo khudbad ka jeediyey munaasabadda dhaqangelinta heshiiska nabadeed ee u dhexeeya dowladda suudaan iyo kooxaha hubaysan ee galbeedka iyo koonfurta dalkaasi ayaa soo bandhigay garab istaaga shacabka iyo dowladda soomaaliyeed ee ku aadan xaqiijinta nabadda xasiloonida iyo midnimada walaalahooda dalka suudaan ayaa lagu yidhi war saxaafeed ka soo baxay filla soomaaliya madaxweynaha ayaa tilmaamay in shacabka iyo dowladda soomaaliyeed ay khibrad weyn u leeyihiin dhibaatada laga dhexlayo colaadaha sokeeya waxa uuna ka warbixiyey murugada iyo dibudhicii xanuunka badnaa ee dalkeena ka soo gaaray dagaalkii sokeeya ee maanta shacabka soomaaliyeed ay gacmaha ishaystaan sidii ay uga gudbi lahaayeen saamayntaasi ayuu yidhi farmaajo dabcan maanta ma ahan maalin u wanaagsan shacabka iyo dowladda suudaan oo qura ee waa mid sidoo kale u wanaagsan dowladaha walaalaha ah ee dhiirageliyey heshiiskani islamarkaasina taageeray nabadda iyo wadajirka sida dalkayga oo kale haddii aanu nahay dowladda xubnaha ka ah urur goboleedka igad iyo bahda qaramada adduunka waxaan mas-uuliyad wadareed naga saaran in nabad lagu dhammeeyo dagaalkii ka jiray qaybo ka mid ahay suudaanta koonfureed madaxweynaha maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa dul istaagay sida nabadda ay door weyn ugu qaadan karto horumarka bulshada kobaca dhaqaalaha iyo xasilooni siyaasadeed oo dhab ahay taas oo dani ugu jirto suudaan iyo guud ahaan gobolka ayuu yidhi waxaan nasiib iyo sharaf weyn ii ah in aan goobjoog ka ahaado saxiixa heshiiskani nabadeed ee maanta dhacay waxaan u hambalyaynayaa dowladda iyo shacabka suudaan iyo dhammaan dhinacyada garwadeennada ka ah heshiiska heshiisku dhacay waa guul taariikh ah oo u soo hoyatay dadka reer suudaan iyo guud ahaan kuwa gobolka ayuu yidhi madaxweyne farmaajo dhinaca kale puntland oo ka hadashay sicirbararka ka taagan suuqyada puntland wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa shalay iskugu yeeray kulan muhiim ahay oo diiradda lagu saaraya sidii wax loogu qaban lahaa arrimaha sicirbararka iyo kor u kaca sarifka doolarka
شركة أيا وحا كسو قيب غلي مسؤولين تا وزارة دا إيا قبورو أقون يهانو أهي أو كاتيرسان وزارة دا مالية دا دود إيا فلقين كدب وزير كا أيا مقا عاوي قدي دقالي أو كسو طلب بحيا حالة دا صرف كا أيا دو مالمها أي وزارة دا مالية دا سو ساري دونتو سياسة دا لغو حكمين لها أرمها سعر بركا حق حساسية حسن شيخ محمود او كدق قرشها اي دولة فدرالك صوماليا كد معسان تاي حلبانة عصب اسلامر كاسين الشيغي ان ارين تاني هوري لوغو هنگو بي حسا اهاتي دقنين علس او ديري دولة فدرالك صوماليا او هقامي مدحوين فرماجو مدحويني هوري صوماليا حسن شيخ محمود ايا كدق قرشا او شيغي ان حكومة ده هد جرتا اي دا معسان تاي او كو ادن حلبانة عصب اي لو صوحو ليو بار لبانك عصب اي صو صعدو حسن شيخ محمود ايا شيغي ان مدح ده هد جوكتا اي دون ايان ان اي كراس ده بار لبانك كينان دد ير او اسكر عمل اهي او ايغا او عوديا حسيشي ايسان مداسي سعون دونين ترتون كونا دب نقون دونا ايو يري مدحويني هوري صوماليا حسن شيخ محمود وحي كو همين ايان ان اي سو ساري كران داد ير او اوغار دياسي اي اوغو عوديا لكن وحان ديه لها تاسي هور تاجر ايا واي ايو يري مدحويني هوري صوماليا حسن شيخ محمود او اولي جيدو اسيغا ايا حد كور حلبانا بدن سو ساري اسلام مركاسين اي او سورغالي وايسي اما لغهور استاغي حد سا اي ارين تاسي اي سمين دونين فيلا صوماليا دقنين تحسن شيخ محمود ايا ايمانيسا ايادا او دولة فدرالكا اي سيدد بان ايا سيدتوس اهي امامالي دونتو دورو شوين كا قار كميد اي حلبانة فدرالكا صوماليا حلبانة بيلاها وقوي ايا كوا بناديريق اهي مقدشا لغو دوران ايا وحا مامولي دونة دولة فلا صوماليا وحي سيدو كلا مامولي دونتا حلبانة دا كسو غالا يا جبلان اي لغو دوران ايا قبل كجدو دولة دا ايا دان كا كلا حرير وناكسان لاله مامولي دا قلمود كهير شبالي يا كوفور قلبيت تاسي اوكا ساعدي كرتا اي سيد دادبان اوغو لوغ يالاتو سو حوليست حلبانة دا عصوب اسلام مركاسين حدو واي مدحوين فرماجو عوديان حسن شيخ محمود ايا مركي او مدحوينها كا اها سي قصب اهي او سو ساري حلبانو بادان حسا ياشي ولي كما ساعدين ان مركا لدب لو سو دورتو حسا اهاتي تاسي ايا وحا او يرهور تاجره ايا سمين وايي سي قصبها اهاتي حسن شيخ محمود ايا دولة دا فدرال كسوما عليا فرين تاني هودا او سو مري اسلام مركاسين شيغي ان اي كدك تونادان ان اي سن سو سارين داد ايه سيدي أسكرتي أغو غارديا لنا عكال ريز الوزاري روب لوسو ساري قرال كفافا حينتا إيردقان غلين تهشيسكي دورشادا ريز الوزارة حكومة جمهورية فدرال كصوماليا مدان محمد حسين روبلي أيامان تصو ساري خرال كفافين تأيي دقان قلين تهشيز كسياسة ديد إلي حرير الدورو شوينكا لوكون يلاباتن كا كو يلاباتن كا أو أي كودا أكتوبر غارين مدح دا قران كدولة فدرال كصوماليا هذا الكوبان أوسو جيدي أيو ريز الوزارة روبلي كشيغي إن حكومة فدرال كصوماليا إيادو إيجي سمهيمة دا أي ليدا هي إن دورو شوينكا حلال أهي أو دا فران دالكا كدعان أي كور قلين يسو دمان هاي إذا kala duwan ee qaranka ee ku shaqada leh arrimaha doorashooyinka inay waajibaadkooda kaga aadan u gutaan si waafaqsan hab raacyada doorashooyinka ee lagu heshiiyay xukuumadda federaalka Soomaaliya iyadoo eegaysa muhiimadda ay leedahay in doorashooyinka xalaal ahi oo daahfuran dalka ka dhacaan waxaan ku wargelinaynaa dhammaan hay'adaha qaranka ee ku shaqada leh arrimaha doorashooyinka inay waajibaadkooda kaga aadan u gutaan si waafaqsan hab raacyada doorashooyinka ee lagu heshiiyay ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Roble dhinaca kale guddiga doorashooyinka Hirshabeelle oo kulan yeeshay guddiga doorashooyinka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta yeeshay kulan ay ugu arinsanayaan soo saarista jadwalka doorashooyinka Hirshabeelle kulanka guddiga oo uu shir gudoomiyay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Cusmaan Maxamed Muqtar Baare ayaa la filayaa in dhawaan ay shaaciyaan jadwalka doorashooyinka Hirshabeelle guddigaani waxa ay sheegeen in ay dardar gelin doonaan howlaha doorashada maamulka Hirshabeelle waxaana jira warar sheegaya in dib u dhac ku yimid doorashada maamulka Hirshabeelle bishan soo socota ayaa dalka waxaa ka bilaaban doona doorashada xilibanada labada aqal ee dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay soo jeedisay in dib loo dhigo doorashada Hirshabeelle maadaama tii qaranka ay iminka soo dhowdahay isla markaasina loo baahan yahay xilibanada Hirshabeelle ee dowladda federaalka Soomaaliya ama baarlamaanka qaranka halin arrintaasina shaqo culus ay u baahan tahay